nabadda oo dayal ku soo dhawaada falanqeyn kooban oo ku dul istaagi doona xaaladaha ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda marinka qasa taas oo ay ku dhinteen dad badan oo badan dumar iyo caruur sidoo kale dadkaasi ku dhintay dagaalka waxa barbar socday tiro wariyaal ah oo iyaga laftoodu lagu bartilmaameedsaday intii dagaalkaasi socday balaarintaasi oo si dhow la socday warbixin uu ka diyaariyay wariye Isxaaq Qaasho oo barbarkayga taagan ayaan wax ka weydiin doonaa aan Isxaaq tan iyo bishii October ee dagaalku ka qarxay marinka qasa dad badan ayaa ku dhintay oo kor u dhaafay 28,000 qof sidoo kale dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi iyaga laftooda wax lagu qiyaasaa ku dhawaa 17,000 qof waxa barbar socday wariyaal lagu bartilmaameedsaday iyagoo shaqooyinkooda ku jira guryahooda iyagoo ku jira sidoo kale iyagoo kaba cararay goobihii kale ee ay shaqadooda amba de ilaha ay ka soo tabinayeen wararka xasaasiga ah ee dagaalku intuu socday aan bal dadka wariyaasha ee dhintay tiradooda imsa lagu qiyaasayaa aan xamse wad maasantahay sida hordhacaad ku sheegtay aan tan iyo maalintii uu dagaalku bilowmay 7 bishii October waxa weeyaan tirada dhimashada way kordhisay dhaawacuna sidoo kale uu kordhiyay marka imika sidaad xustay waxa weeyaan dhimashadu aad bay u sii badatay waxa barbar socdo maxay ahayd toolay warbixin ay soo saartay CBJ ay ku sheegtay in tiradii wariyaasha meesha lagu diliyay la bartilmaameedsanayay iyaduna ay kordhayso oo waxa la leeyahay maalintii hadii aanu hal wariye ku dhiman meeshaas maba aha marka tirada guud ee wariyaasha ku dhintay halkaas qisa waxay gaarayaan 88 wariye waxa weeyaan 83 kamidana waa falastiiniyiin u dhashay dalka Falastiin oo si gaar ah iyaga loo bartilmaameedsaday oo qaarkood iyaga gurigoodii xaasaskoodii jooga waxa weeyaan hoobiyaaliyo lagu garaacay milaafic allahumma salli ala muhammaday sidoo kale waxaa jirtay iyaduna in ay sheegtay xukuumadda falastiiniyiintu in shaqaalihii warbaahintu haday doonaan shaqadaba ku jirin in la bartilmaameedsanayo la leenayo ama la xirayo marka tirada guud waa 88 in waatay saxaq 88 ka aad tilmaamtay warbixinaha CBJ hay'adda amba gudida ilaalinta suxufiyiinta caalamiga ah ay soo saareen sidoo kale iyaga laftooda miyaanay jirin maxkamadda dambiyada caalamiga warbixin iyo laftooda ay ku kaabayso ay kaga hadlayso tacadiyada ama dilalka loo geysanayo wariyeesha ka hawlgala marinka qasa aan u jirtaa xamso waa ina soo saareen dunida oo dhan way ka hadlaysaa oo waxaaba la sheegayaa iminka 2023kii tirada guud ee garanaysay adduunka oo dhan saxafiyiinta lagu dilay in 75% kamida lagu dilay marinka qasa oo ay yuhuuddu dishay marka 16 kamida 88 kaas iminka waa dhaawac 4 kamida meel ay jaan cidiyo cidib dhigeen waa la leeyahay oo xawiin warbixinadaas si sheegayaan meel ay maray wala leeyahay waxa weeyaan tiro intaas kamida oo waxa weeyaan gaaraysa maxay toolay 24 wariyana iyadana waa la xirayo heer xabsiyada Israa'il bay ku jiraan ama Yuhuuda si guud hadeenu Isxaaq ku soo koobno maxay ka dhigan tahay badhacdooyinkan isxaqiga lagu bartilmaameedsanayo wariyeesha ka hawlgala marinka qasa iyo sida ay sheegtay CBJ waxa weeyaan gudida ilaalinta saxafiyiinta caalamiga waxay leeyihiin tan iyo 1992kii markii aan bilownay xog ururinta iyo waxa ay tole kaydinta arrimaha saxafiyinta wadacdadii ugu la yaabka badnaydana soo martay leeyihiin macnaa in tirada inta leeg la dilo waxa weeyaan la xiro qaarkoodna la leeyahay waliba intan la xusay 88-ka inay ka badan tahay baaba suurtagal marka taasan oran kara aad baad mahadsantahay Isxaaq Qaashe tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka qarxay marinka qasa ee 7 bishii October dadka shacabka ah ee dagaalkaasi lagu laayay dhanka falastiiniyiinta ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen 28,000 qof halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaa 70,000 qof taas oo ay badan yihiin dumar iyo caruur lagu bartilmaameedsaday guryaha ay deganaayeen sidoo kalena ay ku barakaceen dad ka badan 1.9 milyan oo qof oo ku dhaqnaa marinkaasi qasa in aad baad maasantahay Isxaaq intaasina waxay noogeeg falanqaynta kooban ee la yeelanay wariye Isxaaq Qaashe وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نمانيليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا
iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi app kala soo deg App Store ka Play Store ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qalbi joogta.